dadyo kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen mid kasta isla qumayabo qofiba qof dhaliilayaa waxaa imikana soo galay nuur biirshe xuseen nuur bacad leh waxaa la yidhaha maansadiisa gurucyadheer waxay tiri gurucyadheer nin haddii gar lagu sheegtay iyo arami uu geystay gergariiri ma fiicniyo inuu geliyo fuulaaye garawshiyo godoftuu baxshiyo gebi inuu saaro inuu gala madkood baa gudboon garashadaydii gowracadka eebbay galeen waa gundheer tahay gabashiyo iskaa gaabin iyo geedisaga aadin iyo guura socod baa tashiga kala gudboonaaye garoonkii hadday taagan tahay golihii suugaanta oo gabayo uga soo direen beelihii godofta mindaas toodi baa soo gashoo geeriba u timidi garka iyo gafuurka iyo cirada guudka kaga taalla ayaa uunku uga gaabsaday gelin ma joogeen haddeeroo adduunkii gudboo gebi ka laalaado ayay weliba sii goobayaan galaqsigoodii cabsi eebe ruuxay gashaa soo gadaal noqon iimaankii guuraan lahayn gebi ahaantiisa qof aqoon le baa garan lahaa eeduhu gale kama guurin goobtii cunniyo golihii ceebeed waa niman u go-ay oo hungurigeed kusoo xiray waa niman adduunyada ka go-ay iilna aan gelin geeridii rasuulkaba ma oga gebi ahaantood ninka yidhi magtan gaabinniyo meherkii aan goynay ilaahay wuxuu igu gudi gogolna seexowday hadduu naar ku galo iyo hadduu miid kasoo guraba halkii looga aargudan lahaa goor dhow buu tegiye garashiya aqoon ma leh xaqna wuu iska gees maree axmedow maxaad kala gabyiba geedaqaad noqon caruurnimo haddaad gudubto oo sharaf u qaan gaarto garaad iyo aqoonsane haddii guulla kugu beero geyigaynu joognoo dhan baa galab caraabaa aakhiro gunteedaa dhammaan geedi loo yahay meelaan laga gudbayn weeye oon cidi ka guurayn geeri iyo gebow uma yibaan ruux hadduu galo gadaal ii coshoy lama aqbalo waajib baan gudan godka naarta iyo guri jinaad labada geesoodba naf waliba midkay galabsataa boqor ku geeyaay dhirta geedka lagu beerta baa lagu gurtaa hoos intaad guudka weli saaran tahay geerida horteeda intaad guudka weli saaran tahay geerida horteeda das baa laga haraa beenna waa la iska gooyaay gardarriyo xumaantoo dhan baa la iska gaabshaay runtaa loo garaabaa oo xaqa gacan la siiyaaye waxaan uga gol leeyahay muftida waydin garansiini kuwii gebiba soomaali weyn saas u kala geeyey gaalana horseedka u noqdiyo guud ahaan cadowda geeligoo banaanta u helo uguna soo guuro isku gooya nimankii la yidhi ha isku gaabteen waraaqaha u gaarkaa kuwii hoosta loo geliyey nimankii gunadu leexsatiyo googo iyo lacagto si aan laysu soo gelin mar kale loona kala guuro garabyada ishaystiyo kuwii beesha kala geeyey kuwii gacan kubiiglaha ku daray gadaya jiirkooda kun hadduu ku go-o oo kun kale galab ku naafoobo kun hadduu gablabo oo ku kale gaajo ugu hoobto gabar iyo haddaad wiil tihiin gebi ahaantiinna u garaaca reemaha kuwii amarku gaarsiiyey gumaadkaba si aan looga bixin gowracna u baaqan nimankii diyada gaarsiro haragga gaarsiiyey gowracato wiilka u baxshow geesi baa tahay aakhirana gargaar baad ku heli guulle idamkiisi geyigeenna soomaaliyeed gobolladiisoo dhan gurmad baa ka soo baxahayo geesh lasoo dumaye soomaali wada geytan baa goor dhow kuu imane kulligood waxay goobayaan gowsabahalle gacantaa la wada gacantay kusoo dhigahayaan goor dhow dabadeede geed bay kusoo xirahayaan gulcyo dheertiiye sidii golihii shaydaanka iyo goobtii dhagax tuurka gacantaa la wada saarayaa gaalaraacyada ah iyaga iskunaanaday markay godod abuurteen waxba howgelidiyoon afkaa looga aargudan afartaas gantaal runisidoon baynu soo gelin dheh geeraaradaan tirin jiriyo gabayo waa yeel dheh gucumaale aar oo bannaan geed la yuurara dheh gal xareed jeegtiyo hilaac galalacdiisii dheh durdur aan go-ayn iyo il aan laga salgaarayn dheh midaan aniga igu gaabanayn geerida horteed dheh gowracadka eebbay gashiyo godobo hooyaal dheh waxaan uga gol leeyahay muftida waydin garansiini gabadhii la guursaday iyadoo garab caleelkiya gaajiyaha raad iyo waxay gubanta meertaaba
جيل إياه واحد جيس دقيقة جابان وأربعة واحد كبره وقصوا قوان لما جلنا هود بقى حلي هذا أجر كا واحد عبوديو تابع فار جري مدو إياه واحد جبل مرين تابع واحد أضف كصوب وسطه هود كجرة تابع لقى صوب قال ولا ذي واحد جدوب إستافان بقى واحد جعيو ليلا إياه هم على اللجار تابع وما جي سوين إياه تبدو مدو بجار كده إياه بقول لي بحلو فرتيك كبد اللوجو iya aqalka gees iyo ka geesiba gudhiisa aloo lagu gudbiyo gandoob ila xid gaaraya guraytiyo waxay heen sarar gudub isfartaab waxay labada geesood arda go'an u yeeshaaba gafiye iyo canaan iyo wuxuu arag u haadshaaba afka waxay ganaaxdo dibnaha hadalka goysaaba dhulka waxay garaacdo indhaha gulc ka siisaaba gacalaysan maayo ma baran gaasi bixinteedii gulqani wuxuu ugu wado si ugu reeyaaba حب جودة جود نما وحي جود لك عبوري وإياه كسر قعي وحي جود وحي سابق هذا مرة أجارية وحي جود وجود تابع مركز عن الداشرة تكلا وحي لجار تابع قال إن دحدت وجمع صن أجري عن شفا قرط برارو وحي على طوف تابع وحي جو أنا يا سبا وحي سي أفكار تابع متك جحسن ناسا وحي جود الكسي سابق كرجو مجبي أو إلى استبي جلو هيني inta mici galool iyo sidaan halq u gaadeenin ama uu galo fusugu jiro lagaga gaashaanto afartiisa geesood waxay bahalka goobtaaba saddex sano markuu gaaro iyo googo iyo maalmo geediga hayaanka cidoo kor ugu guureysa gaadiid la saariyo waxay gura u diidaar ninna gabayo kuma koobi karo hooyo gadaheed rabbi baa xaqeed garanaya haw abaal guda gabadhii dibkaas soo gasho howlo soo gudubtay oo geesh caruura u dhashiyo guuto iyo ciidan iyadoo garaafooyin iyo goobo iyo tuur leh uusan jirin qof guursanahay oo dabac u geynaayo dhiiggii markuu gorsado gooje ka idlaystay ninka guriga kala soo baxay ee gegi bannaan taagay geel iyo gamaad iyo masiin gaari iyo daare geesley labaatana ayay xaq ugu gooyeen markuu guursado hore masiin taran ha gaareen wuxuu galabta ugu soocayaa wax isbagoyn misna goosh uma quuray iyo qaar wax goyn kare duqaan gees lahayn dun gagaba gaahyo iyo maylo ninkan geedka ugu soo xiro gooni ugu soocay oo siduu bar uga goosan lahaa geliyay laabtiis wuxuu sii garjiidaba markuu beladii gaarsiiyey waa kuwii guddoomiyey inay toban ka gooyaan miyaa khayrkiibaa la nacay miyaad khafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tagay.